bertahan berwah garne wah bertahan bertahan wah bertahan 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 berwah garne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ku soo dhawaada kanaalka Ustaad Saciid Training. Waxaan gudagali doonaa halqadii 32aad ee casharadeenii noo soo socday. Qaybtan sida shaashada iniga muuqato waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaan invitation card oo ah kaararka martiqaadada la siiyo dadka xafladaha iyo aroosyada iyo lagu martiqaadayo. Marka asagaynu baranaynaa qaabka loo diyaariyo, mid ka shaashada inoo saaran mid lamid aynu diyaarinaynaa, waa gudagelinaa bej cusub aynu soo furaynaa. Halkan waxaynu ku qori doonaa magaca invitationka. Saysku aynu qaadanayno wuxuu noqon doonaa ballaca 6 inches buu noqonayaa. Dheerarkuna waxaan ka dhigan doonaa 2.5. Waa gudagelinaa. Halkaa markaan joogno layer baan soo furanaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa rectangle-ka. Kalarka inoo dooran baa saaran doonaa. Waxaan oranaynaa alta delete, kadibna control D baan oranaynaa. Waxaan talaabada ku xigta qaadaynaa, kanaan koobi ka sameynaa, altaan qabanaynaa, muuskan dul geynaynaa, waa jiidaynaa, hoos baan udhigaynaa, waa yaraynaynaa. Kan dhinacaas aynu udaysanaynaa, kan baan u imaanaynaa. Waxaan ku qori doonaa qoraal baynu samaynaynaa. Halkan waxaan ka dhigan doonaa sodon, halkana waxaan ka dhigaynaa boldi, fartana waxaynu ka dhigan doonaa cadaan baynu ka dhigi doonaa. Markaa kadib xaflad meher baynu ku qornay. Waan yara hagaajinaynaa, selecti baan dooranaynaa si dhexda noogu geysanto, saasu dhexda hadda noogu aadan yahay. Bselecti baan leenahay. Talaabada xigta, qaybtaasaan dooranaynaa, dul tagaynaa, qoraal baan rabnaa halkaa inaan ku qorno. Kadib sayskan yaraysanaynaa, waxaan ka dhiganaynaa 10, ten baan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa maalinta, Jimcaha. Saacaddu way ku beegan tahay 2:00. Taariikhduna ay tahay 8-da bisha 5-aad 2020. Ayadana dhexdan ku aadin doonaa, kadib deselect baan leenahay. Labadaa markaan haysano, waxaan usoo laabanaynaa qaybtan. Qoraal baan rabnaa inaan sameyno. Halkan baa waxaan ku qoraynaa happy.
وجود بيننا لحال كم بايمننا وحنو كوري دونا engagement الكامر كان جوغنا فرطة عربنا هنا بدلنا سايسكنا هو بدلنا سايسك صوت ما حد يقان دونا فرطة نوحي نكد يقان دونا تن فرطة ما كد يقان دونا ريجنسي كدب وحاجة جسنن ina hasan doona habiban tagina sidoo kale farteenu ka bedelena sayskeenu bedelena sodon ma kadhigina fartana regency ba kadhiganeena marka qaybta asaasina ugu diyaarsan tahay waxaanu guda galeena ina soo gelinna waxa soo gelinna kama gaarno ina qorno qoraal baa soo gelinna note baa soo gelinna link baan tagayna inuu dheeraado daqado inay ugu dheeraadaan marba marka qoraalka sida kuwa loo qorayo oo kale un baa kana loo qoriyaa marka waqti inay soo laga qaadin ma soo gelinna in halka markaan joogno waxaan dooranaynaa love baan dooranaynaa halkan waxaan dooranaynaa kalargan halkana cadaan baynu ahaanaysaa kadib halkana qubanna control t baan oranaynaa alt shift baan qubanaynaa si isku si isla ugu dhaqaaqo halkaa markuu joogo wax yar baan geeska qabanaya sorry horta waa sii daynaya waxaan rabaa lofka wax yar inaan ballaariyaan rabaa ballaaca marka hal dhinac inuu ka dhaqaaqaan rabaa sorry control z fm baan qabanaya okay loofku way joogaa waxaan samaynayaa marka sawiraan soo gelinayaa sawiraan soo gelinayaa wiilkii iyo gabadhii aroosanayay baan soo gelinayaa marka right click baan leeyahay layer mask baan oranaya kadib control t baan oranaya waa yaraynaya control t baan oranaya waa yaraynaya inahaasaan u daynayaa waxaan soo gelinayaa sawirkii gabadha sawirkii gabadhaan soo gelinayaa gabadha caruusada ahayd sawirkeedaan soo gelinayaa waa tana waa yaraynayaa tiktaan ka qaadaya waa dul tagayaa right click baan leeyahay create clip mask baan oranayaa kadib waa hagaajisanayaa iyadana control t baan leeyahay shift baan qabanayaa hoos baan soo jiidaya shift baan qabanayaa wax yar baan kor qaadaya halkaa waxaa igu jira marka gabadhii iyo wiilkii caruusiinta ahaa
waxaan doonayaa marka loofka iyo labada sawir inaan isku xirto. Group baan ka dhiganayaa. Group baan ka dhiganayaa. Halka markii joogto waxaan soo qaadayaa ubax baan soo qaadayaa. Ubax baan soo qaadayaa. Waa yaraysanayaa. Inahaasan u deysanayaa ubax. Ubaxa inahaasan u deysanayaa. Loofkan kusoo laabanayaa control T baan leeyahay. FM baan qabanayaa. Control T baan leeyahay. Waxaan rabaa xoogaa inaan ballaca jiido. Ballaca rabaa wax yar inaan jiido marka. Okay. Halkan marka joogto waxaan kusoo darinaa loofkan taginaa loofaf yaryar baan kusoo darinaa marka. Sorry. Halkan waxaynu ka dhigaynaa strokeynu iska xirinaa. Strokeynu xirinaa. Stroke markii aynu xirno loofkaas waa inuu joogaa. Loofka labaad halkaas aan dhiganaa. Ka saddexaadna halkaas aan dhiganaa. Waa hagaajisanaynaa laba loofka. Ka halka aynu joogo. Sorry. Walaal sida aad u jeedaan invitation kaarki waa inoo dhameystiran yahay. Wax yar qoraalkan baa waxaan rabnaa inaan space u sameyno. Marka waxaan tegaynaa qaybtan ugu hooseysan tegaynaa control T baan leenahay. Wax yar baan space u sameynaynaa. Kor baan u yara qaadanaa shift T baan qabanaynaa. Ama haddii kale falaartan ka wadanaa waxay ayadana saas ku dhameystiran tahay. Waa isku xirinaa alt control A waan leenahay. Kadibna group waa taaban karnaa. Group waa ka dhigi karnaa. Saasuu group ku yahay, ku dhameystiran yahay. Qaybtan halkana ku joojinaynaa. Sida loo safgareeyeen waa garanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.